dugsiga sare ee Ilays Shiraaqle. Ilayska iftiinsha iskuulada oo dhan ayaa badanaa ninkii ubadkiisa ee la isku daraa. Aqoonyahankeenu markii ay arkeen barbaarta uu ooman inay ka helaan barnaamij kulanto wacan wanaagsan ardayda qaaliga ah, waxaan noo sii socday casharkeenii ahaa statistics chapter-keena ahaa statistics-ka. Insha Allah maanta ayaynu soo gabagabayn doonaa qaybteenii revision guide for entry guide. Waxaan insha Allah haysataa xisadda ku xigta ama topic 7 ku bilaabi doonaa qaybteena 4-ka ayaynu toos u gudagali doonaa. Kaynu dhigan doonaa group 19 noo socday lesson 5 waxaan soo dhiganaa ma casharkeenii shalaad. Sidee data aan group looga dhigaa, kadibna su'aalaha table-ka loo dhisaa constructive frequency table baan soo dhiganay. Datada markii aan group tahay datada farabadan tahay, iyo marka group miinkoodu isku mid waa ka groupirka waa estimate baa la dhahaa, maadaama informationka ay barlumayaan midpoint la isticmaalayo waay baladeeg. Waxaan eeg doonaa examples baan eeg doonaa, laba example baan ku sii dar doonaa. Laysanka hore nooga dhinaa laysan 6 baan u barkaa u bixinay. Tusaale ahaan markaa sheegay example 2, the table below gives waxaan siinay data on heights. Table-kan mar walba waxa isagu waxa la isticmaalaa group data waa continuous data. Markay data tahay nooca continuous-ka waa height-ka, weight-ka, mass-ka, temperature-ka, marka kuwaas oo kale laga distance-ka kale way paradigm marka tusaale ku saabsan height-ka ayaa la isti degreeyay in centimeter ba height-ka lagu cabiray 20 iyala 20 ciyaar ayaa waxa la soo qaday height-koodi baa la bishaareeyay. Dhaatada iyo daadsan baa group laga dhigay, kuwa lagu dhisay waa lagu habay. Waxa la glass interval ku amxay, glass interval ku amxay waa height of the student, height of the children. Kuwa noo amxay 6 kan wuxuu sheegayaa 104 ilaa 150 inta u dhaxaysa height-koodu 6 arday buu ahaa. 16 arday ayaa height-koodu wuxuu dhaxay 150 cm 150 cm up to 160 cm less than 160 cm. Kobe la ta kamidana inta uu height-koodu ahaa 8 kamidana inta uu ahaa. Su'aashii leenu weydiinay tagna estimate the mean height weight, mean height ka soo saar, estimate the median height, estimate the mode. Ku hore waxa la leenay median-ka galaasku ku jira, moodku galaasku ku jira baa la leenay state the model class. Imika laakiin waxa la leenay toos baa loo soo saaray. Bala daarday soo yara qaad eedan ka jawaabaya. Waxaan dib u soo qaadanay waxa la leenay interval baan u bixinay halkan interval-is. Interval-isku waxay noqdeen 140 up to in quality ka kasan ka saaray 150. Haddana waxa la leenay 150 waa exclusive eh. 150 ka xagal raacay ilaa baan leen 160 ilaa 170 170 ilaa 180 kaas waa glass scheme. Kan arday wuxuu noqonayaa bal hadal kana firso miin kiba la ino dro waxaan halka arday waxaan u bixinayaa halka waxaan u bixinayaa midpoint ka waxaan u bixinayaa midpoint baan arday halka ay midpoint ay ka spanu qaan doona. Halkan waxaan u bixinayaa frequency kadib halkan waxaan u bixinayaa ardayo frequency-ga waxaan ku dhufanayaa midpoint-ka waa FT halkan iyo X-taas aan isku dhufanayaa. Kadib ardayo waxaan oranayaa soo xidh columns row sameeyo row-scan sameeyo. Marka waxaan sameynaynaa marka hore waxaan soo saaray midpoint-ka labadaba isku daraysa midpoint ka jaraysa kan labadaba isku darto waa 190 290 laba qayb 104 kan ardayo isku dar 400 iyo 310 waxa weeyaan 106 boqol shan iyo konton waa laba arday isku dar waxa weyn 530 laba markaas isku dar 430 waxaad u qaybisaa ama waxaad sameynaysaa halkan 10 soo isma dheera baladeeg waa 506 ek kan wuxuu noqdaa 107 laba isku dar laba qayb intana ku soo bixay. Kadib halka frequency-ga maxaa soo qaadanay waa 6 waa 16 halkan aan marayaa way 20 haye 8 halkan waxaan soo baxay total baan halka u bixinayaa arday total kan la isku geeyay ma kulmo boot kan la isku geeyay halkan isku soo geeyay safiriga si waa imsa waa in 20 noqdo marka isku soo darto waa 20 isku soo daradu halkan waxaan leeyahay sigma f agas on soo saari doonaa dirib qadar way marka hore waxaan isku dhufanayaa arday calculator ayaan raadinayaa laba sar arday isku dhufanayaa frigo sigan midpoint ku dhufan doonaa 100 iyo 5 iyo konton. Markaad labada isku dhufato ardayo waxaad sameynaysaa baladeeg waxaan isku dhufanayaa 104 waxaan ku dhufanayaa 6 maxay soo baxay 700 iyo 700 way ka kala hadana ku dhufanayaa waxaan 405 waxaan ku dhufan doonaa dirib qadaris 16 waxaan noo soo baxay 2000
4,800 wadana waxaan ku dhufanayaa 2,500,000 waxaan ku dhufan doonaa 2,200,000 waxay noo soo baxay 3,406 haye ugu dambeynta waxaan samaynayaa 4,500 ku dhufanayaa 8 4,507 lagu dhuftay 4,507 lagu dhuftay 8 way waa 1,400 haye halkaa markaa waxaan isku geynay intaas aan isku geynay si aan totalka u helo waxaan leeyahay ka sii bilow halkan intanaan haystaa intanaan ku daraya 3,405 ku sii dar 2,408 ku sii dar gabagabada 807 waxay noo soo baxay 8,215 kadibba su-aasha baan ka jawaabay miinkii miinka maxaa lagu helaa estimate mean waxaa leeyahay summation of f(x) divided by summation of f halkaa markaan joogo arday maxay noo soo baxay waxaan isku geynay intan 8,215 waxaa loo qaybinayaa imisa 2,500 intaasaan 2,500 u sii qaybin doonaa haddii rabbi qadaro way bal jawaabtayna eegi doonaa markaan isku qaybinay 8,215 loo qaybshay 2,500 inta resultiga guud ee intaas soo saaray uu qaybinay frequency-ga 2,500 waxaa soo baxay 2,600 taqriiban to the nearest centimeter-ka ugu dhow waxaan u gudbi doonaa su-aasheena ku xigtay ee medianka estimate garee medianka calculate garee ardayda halkaas aan tagay biida doon fiirsaalka medianka marka la doonayo la soo saaro frequency-ga ayaan laba u qaybinaynaa frequency-ga laba u qaybinaa 2,500 labaad loo qaybiyo waa 25-26 markaa ku jira sideen markaa u tirinay 26-aad buu ku jiraa markaan leeyahay the median is the 2060th children haydkiisa weeyaan baladeeg 2,500 laba u qaybin kor waa 25-26 markaa ku jira haddaba seen u gaadhay labada isku daraartay 22 halkaa ay ku fiirsan 22 waxaan u geynayaa 22 labadaba halkaa isku jiraan lowerkiisa ayaan soo qaadeen lower limitkiisa medianka waxaa lagu soo saaraa baan leeyahay ardayga daba fursaalka medianka wuxuu la mid yahay lower limit oo lagu daray 1/2n minus cumulative frequency preceded divided by one lay preceded divided by frequency of the glass times glass widthka baladeeg lower limitka markaa muxuu noqonayaa baan labada isku dar waa 28-24 halkaa isku jira 26-26 lowerkiisa waa 106.5 ka jar lowerkiisa 106.5 ka jar waxaa halkaa soo baxaya 109.5 loo geeyey halkan waxaan u qaybiyay 2,500 laba qayb waa 25 waa 26 buu ku dhacaya marka hal baa lagu daraya waay 26-kii waxaan ka jari doonaa eegada arday halka fiirso halkaa markaan joogo waa 28-24-26 halkaas ku jira lowerkiisa waa 106.5 ka jaro 109.5 waay 26-kiina waa ka aan u qaybiyay haddaba frequency-ga ka sarreeya maa isku geynay cumulative frequency waa frequency ka sarreeya isku geyn waxa weyn 28 ka jar tuutu cumulative frequency ka sarreeya waxa loo jeedaa 28 waa frequency-ga median ku jira 28 kana inta ka sarreysa isku geeyo waa 28 waxaa loo qaybinayaa frequency of the median oo ah 28 waxaan ku dhufan doonaa glass widthkii oo ah 10 baa glass widthku waa 10 eegtanka halkan ka keenay maxay isdaadheeriyeen 11 eeg 11 bay isdaadheeriyeen glassesku halkaa markaan joogo arday maxaa soo baxay 109.5 loo geeyey laba iskala jar waa imisa waa 4 waxaan ku dhufanayaa 10-ka 28-na waan u qaybinayaa halkaa maxaa soo baxay 109.5 plus baan leeyahay labada isku dhufa 4-tan u qaybi 28 intan maxaa soo baxay 109.5 plus 1.9 taqriiban 1.9 baa ugu dhow 1.9 afartan haddii 28 loo qaybiyo afartan haddii 28 loo qaybiyo 28 iyo 2 noqon lahayd laakiin waxbaa ka yara dhimani ma ka balaada toos aan isku qaybina calculatorka way 40 divided by baan leeyahay 28 almost waa 1.9 kaashay haddaba u geeyay plus baan leenahay 109.5 ayaan u geeyay maxay noo soo baxay markaa 104 almost maxaa ugu dhow 104 maxaa ugu dhow 104
marka intaas ku qaybiyey waxa weeyaan 126 cm baasna ugu dhow medianka marka 126.4 buu noqday 126 marka qaadan balad waxaan ka jawaabi doonaa su'aasheena D-da C-da ayaan ka jawaabi doonaa estimated mode mode kale isla waxa lagu helaa arday oo leeyahay mode waxa lagu helaa waa C-da mode mode kale waxa lagu helaa L plus D1 ama 10 ka runo soo dhigana D1 plus D2 oo loo qabshay times class wadidka ama W class wadidka ayaan ku dhufan doonaa xagga san marina bracketka way baladeeg frequency ugu badan waa kee waa ka 20 frequency ugu badan stax lowerkiisa waa 160.5 ka jar waa 190.5 loogay D1 waxa u taagan frequency-giisa ka sareeya ka jar D1 waxa weeyaan D1 waxa lagu helaa frequency-ga 20 mode waa 20 ka sareeya ayaa laga jaray 16 D2 waxa lagu helaa baan ku dhaartayo ka hooseeyd ka jari doonta 20 waxaad ka jareysaa ka hooseeyo oo 8 halka arday waxa soo baxay 5 halka arday waxa soo baxay 13 okay bala deegal ka waxa dhigaran xagga sare waa 5 D1 waa 5 5 plus loo qabsho 5 plus 13 waxaan ku dhufanayaa 10k halka arday markaan joogo 159.5 lagu daray labadan arday isku dhufo waa 10 labadan isku dhufto waa 10 labadan isku qaybo waa 18 halka markaan joogo 159.5 lagu daray baan leeyahay labadan arday isku qaybi almost 3 haday noqon lahayd 4.5 ma noqon lahayd waa 2 point something balas inaan isku qaybino iyo noor isku qaybino 2 point something konton u qaybi 18 almost 2.77 baladaan isku geeyna 112 kii aanu kisii geeyay xaggan isii yaalay 190.5 waxay noo soo baxay ardayo 126.2 almost waxay noo soo baxay 126 cm kasna moorkiina waa kan moorki waa kan 126 miinki iyo miidiyanki almost way isleegaadeen marka su'aasha jawaabteeda sidaas ayaa ku gabagabeyn bal insha Allah waxaan u tagi doonaa dirba qadaro su'aasha example keenna saddexaad waxaa la yiraahdaa the ages of children attending the other arday ka qayb gashay ee madrasad in certain area meel cayimano hargeysa ku taala in hargeysa shown below bal adeerkan waa maxay wa age of the children halkana waxa frequency-ga age kasta group kasta frequency-giisa 2 ilaa 4 jir waa 3 5 ilaa 7 jir 8 jir ilaa 10 jir 12 12 ilaa 13 10 jir 14 ilaa 12 14 ilaa 16 waa 2 jir kadibna table-ka waxba la noqon saaso kale taxanka hadii lagu siiyo oo la complete gare table-kan su'aasha koobada laga weydiin karaa maxay tahay complete the table-ka dhameystir baa lagu oran karaa su'aasha laga weydiin karaa arday waxay tahay bala daw fursad table keeper baa lagu qabtay waa salaas saddexaad baan ka hadlayaa table keeper baa arday lagu qabtay waxa lagu yiri complete the table kan complete gare kadibna su'aalaha ka dambeeya ka jawaab bala deeg su'aasha kubada la yiri idin kara maxay tahay eeda waxa la yiri eeda arday waxa la yiri eeda halkaan dhigay complete waxa dhameystirtaa the table complete gare the table ka dhameystir falaad halkan ku dhameystiraya maxaa laysiiyay saddexaad madawga laysiiyay labada laysiiyay waa maxay labada kuwan dambe wax laga qabta kan mar walba waa given glasses waa given frequency waa given midpoint ka iyo f iyo x barbar laga si qabtay triga soo arday isugu ku yimid ta waxa loo dhaysaa 2 iyo 4 isku geeyaa 6 2 u qaybo 3 inta ka dambeysa marka maxay noqonaya falaad arday oo fiirso labada maxay istaa dheerin 5 labada waxa dheerin 3 sorry raalahaada 3 bay istaa dheerin 3 uu ku sii dar ama waxa samaysaa labada intaas ku darto 2 u qaybi 2 isku daro 2 u qaybo 6 halkana waa 9 halkana waa 12 eeg waa iska sii wati maadaama waa leeyahay labada marka isku daray 24 tahay 2 aan u qaybi kana muxuu noqonayaa 5 iyo 10 halka dash baan oranaya frequency sigaarta isku soo geey waa 12 23 33 5 iyo 30 weeyaan isku soo geey frequency waa 5 iyo 30 halkana maxaa leeyahay ardayga barado fiirso 120 sidoo ku yimid 120 wuxuu ku yimid eeg 120 ka wuxuu ku yimid labada dad isku geysa arday waa labada arday ee dadku geysay waa imisa hadoo ka jar doonta intaas ya
halkaasaa gifan ahayd halkaasay noo gifan ahayd way baladeeg waxaan isla fahnay arday midpoint baan isla fahnay sida ku buuxiyay 120 kaan sida lagu halkaa lagu soo buuxiyay toonbaal ku dhufatay 212 kan xagee kanay de 123 ku daro intaas soo baxday kadib waxaan buuxi balada halkan halkan arday iskuul gufo halka ay la jeegare 3 ku dhufaf FEA sports ku dhufanayay waa 9 saddexna 4 ku dhufay 8 iyo 4 saddexna 8na 6 ku dhufay 8 iyo 4 tan way labadan arday isku dhufo 12 marka 9 ku dhufato waa 108 ka ugu dambeeya arday labadan isku dhufo waa 30 kadib waxa isku soo geeyay intaas aan isku soo geeyay bala dalkan aan isku geeyay waa 110 halka marka haysto 110 waxaan u geeynaa 110 qaybta hore oo qaybtaas ah 108 inoo u geeyay maxay noo soo baxay 8 5 2 haddana maxaan isku geeyay 48 igu sii geeyay 48 marka waa 6 halkaas waa 10 haye waa 3 maxaan hadda u sii geeyay 9 inoo u sii geeyay plus 9 maxaa noo soo baxay 15 315 halka maxaad ka fahantay age-ka ardayda oo dhan waxa weeyaan 315 su'aasha labaad ardayda laga weydiin karo waa maxay how many people ama how many children are there in attending in the madrasa b the cover from blade grade completed waan qabtay b da maxaa lagu weydiiyaa how many children imisa ciyaal are there attending a madrasa baladeeg su'aashaasi laga jawaabaya imisa arday ayaa madrasadan ka qayb galay ama madrasadan dhigan jiray waxaan leenahay frequency ayaan isku soo geynayaa halkaas aan keenay waa 530 arday waa 35 children answer wuxuu noqday 35 children waa intaasoo ciyaar ayaa dhigta way su'aasha dambe waxaa leenahay weydiiyey sida waxaa leenahay weydiiyey find the range ka soo saar range ka waxaan ku helaynaa range ka arday waxaa lagu helaa range ka answer key way range ka maximum age ka waa maximum ka oo laga jaray minimum age ka maximum age waa maxay 16 inta badan group laguma weydiin karo laakiin mararka qaarkood ayay dhacdaa 16 ilaa baan leenahay abtu waxaa la ka jari doonaa 2 age ka ugu yar waa estimation ahaan waa 14 marka 14 su'aashan dambe layna weydiin karaa waxa weeyaan dhiida waay state the model class ka sheeg state the model class sidee uga jawaabaysna model classka waxaan ku helayaa baan leeyahay frequency ugu badan maan tagaya waa 12 marka groupka ugu badan waa 8 ilaa 10 the model class wuxuu noqonayaa 8 up to 10 that's the answer the model class waxa weeyaan 12 baa ugu frequency badan waa 8 ilaa 10 because of hadaan sheegana because it is the greatest frequency descent waa halka frequency-ga ugu badan ku jiro su'aashaana jawaabteedu waxaan u maleynayaa ardayda la socoto